حاجه علي waa mid ka mid ah deegaanada bulshada ku dhaqan ay ku dareemeen deganaan bilihii la soo dhaafay ciidanka ka shaqeynayeen waa deegaan dadkiisu dowladnimada ay aad u daneenayaan dowlad ma jirtaa la dhahayay waxa la ogaaday in dowlad jirto iyadoo dhibaatooyashii dalka ka jira kuwa hooso iyo kuwa koraba iyadoo cid maaragta isu timid amba odayaalaha ka hadla inay iyadoon jirin ee maaragta in markii lagu soo dhaxbaxay أي ما دولة أي عيدا ما ذا رمك يا قصار ده بحان إن أرنت أي إسكن نقطة أرنت إسكن قبوبه خير أي إسكن نقطة وحد الوجه الله وعيا والحاجة بيان لجيلين سيد أنا نوفي عنه حاجة بها لا إسكن دافو حاجة ولا إسكن لي بس هو بدين إيسا آدي آد ومضي لما آد وحير تسير راجع هو قبوبه إسكن نقطة مركا إله يكون مهتم إذا ما ذا نوكو أمانين قدوميها دقمة عدلة سراكيش نسي بوليسكا oo la kulmay bulshada ku dhaqan Haaji Cali ayaa waxa ay murti ku codsadeen inay ku biiraan ciidamada nisay booliska nabaddu saynoogu si baldarata saynoogu si baldarata booliska qora bulshadan saynoogu si baldarata arbaliska qora bulshada booliska iyo biirastay عبد الله المرسيات تليها تلسك جودة دراويش الصومالية أي أقوم هاد علي بلشدة حاج علي إن أي كجود بين إن لسكوه بسوع الرير هبل وعن سيدا وكلو سير راعي إن عد سجود اللفولين دونو دوان حاج علي وماشي كري دتكو قاب قبيل أيسن قول لغمين لكن عليا بين الجرء يوحس سود لان أوجانو سياسيين وين وسيد الرحمر وكلو magaalooyinka siyaasadda qatarta ku ah hatta waa meesha la yiraahdo raagaceele iyo xajacale anaga hadda markaan meel aadayna idinka la wada moogta sidii ami somti oo kale meeshaan ka baxa inta waa intay wax ka jiraan laakiin dawladdu waa u gudbinaynaa dad deegaankan u dhashay in laga qoro idinkuna afkiinu waa ku gudbiseen gudoomiyaha degmada cadale muuse maxamed keliya ayaa u mahad celiyey ciidamada waxaana uu bogaadiyey shaqada adag oo ay ka wadaan deegaanada dagaalada qabiil dhowaan ay ka dhaceen wax badan oo qabsan weyn anagoo isla jirna ayay noo qabteen nabad anagoo taagan oo dhammaanteen oday leh military leh booliska qaarkiis leh qaybo ka mid leh ah horteena la isku dilayay qofkan dadka ku shukran ilaahayna kuma shukriya la yiri waxaan ku shukrayaynaa ilaahan kuma ilaah ku mahadsan kadibna ciidamada gurmadka ku mahadsan waxaad qabateen way muuqdaan laakiin waxaan kula dardaarmayaa caajisina kuma joogta faan oo la faro kuma qodna guushii ugu weynaad salaad qabateen way kagaabalaynaa dilaagii ugu weynay xajal dhexdiisa wax ku dilaasha lagacanta u dhigteen kaas waxa ay dilaawayn shala qabateen dilaawayn waa dilaayaasha sidoo kale u joogan rajadeena waxaan ku dhigansantahay inaad keeni doontiin 10 qof oo lagu toogto tiirka cadal hortiisa rajadeena ku dhisan haddaad gaartiin dadku waxay ogaan in wax la dilaayo kii wax dilay in la dilaayo dhanka kale muuse maxamed kale gudoomiyaha degmada cadale ayaa sidoo kale u codsaday in dadkan codsigooda loo fuliyo si qayb ay ugu noqdaan dowladda waxaan rabaa inaad idhaahdo laakiin waad iska badateen shaqo ma doonatiin macuusleyda ma aadiin way isdilayseen macuusleyda waa ka baqateen shaqo ma doontiin maanta farxadda weyn waxaan qabaa marka tira ciidamaan rabnaa waxaan leeyahay dowladda dhexe ugu yaraan tirada la qorayo kaligan ha loola siiyo reer cadal ha la siiyo haddii noola siiyo way nagu yartaan annaga daan annaha wixii dadku qabsaya lama qabsan annaga isku mashquulsana midba mid ugaadahay waan soo harnaa meesha annaga labada isku badan hana la kala yarayo أحمد سلاط ورباهين تقرنكا حاج علي شبه لنا دحيه